kulanti wanaagsan daa wadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa sabti taariikhdu waxay ku beegantahay 13 bisha 10aad ee October sanadka 2020 qodobada wararka caawan idin hayno kuwada ugu waaweyn waxa kamida wararkii ugu dambeeyay shir ka dhana fil Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Nairobi iyo siyaasiyiin ku sii qulqulaysa magaaladaasi wararkeena caa waxaan idinku soo gudbin doonaa xogaa qarsoon oo ku saabsan shirarka ka dhanka ah madaxtooyada ee ka soconaya magaalada Nairobi xog ku saabsan xukuumadda madaxweyne farmaajo oo keenay la xisaab xirka $1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah waxa ay ku sii dari doontaa 671.8 milyan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena caa waa fadeexad dul hoganaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulka Hirshabeelle oo si degdeg ah ugu dhawaaqay guddi doorasho hadaba guddigaasi muxuu ka shaqeyn doonaa wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed oo bilaabay qorshe uu ku soo dhaweysanayo Soomaalida iyo qasaaraha ka dhashay dhulgiriirkii ku dhuftay dalka Turkiga oo sii kordhay waa xagaag daawadayaal intaas aad daawateen xayeen qodobadeena wararka caawa ku ugu waaweyn imikana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan hadii aad tahay booqashadaadii ugu horeysay channelkeena YouTube-ka xulashada wararka waxaan ka dalbaneynaa inaad subscribe ino saarto aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka ee joogtada ah ee alaab halkaan aan soo gelino idinkuna maadsantiin daawadayaal muuqaalkaana la gino saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kalaba u daawadaan marka la soo dhawaada habeen wanaagsan waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa wararkii ugu dambeeyay ee shirar ka dhana fil Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Nairobi iyo siyaasiyiintii ugu badneyd oo ku sii qulqulaya magaaladaasi xilli halkaasi lagu dejinayo istaraatiijiyad lagu afgambinayo qorshaha madaxweyne farmaajo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ku sii qulqulaya siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka murashaxiin madaxweyne iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Roble oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa waxay gaareen magaalada Nairobi kuwaasi oo labadii cushe la soo dhaafay ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya weli si rasmi ah looma oga ujeedka socdaalkan ee wasiirada cusub ee xukuumadda ra'iisul wasaare Roble hase yeeshee warar la helayo ayaa sheegaya in wasiirada ay Kenya u tageen arrimo iyaga markaas u gaara dhowaan magaalada Nairobi waxaa kulamo gaar-gaar ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre iyagoona ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa sidoo kale Kenya waxaa ku sugnaa siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir iyo sidoo kale xubno kale oo fara badan oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah halkaasi oo ay ku dejinayaan qorshe ee markaasi ka dhana madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo magaalada Nairobi waxa ay markaasi ahayd meel musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya ay ka soo abaabulaan ololahooda doorashada tan iyo markii dowladdii ku meelgaarka ahayd lagu dhisay ee halkaasi sanadkii 2004 dhinaca kalena madaxweyne farmaajo ayaa ceebtii ugu weyneyd ay soo wajahday kadib markii la sheegay in xukuumadda farmaajo ay keeni la'dahay xisaab xirka $1 bilyan oo dollar iyadoo ku sii dari doonta 671.8 milyan xilli xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya laga sugayo xisaab xirka miisaaniyaddan $1 bilyan oo ah miisaaniyaddii 3 sano ee la soo dhaafay ayaa haddana waxay khamiistii ansixisay miisaaniyadda 2020 oo markaasi gaaraysa 671.8 milyan waxaana laga cabsi qabaa in maamulka farmaajo uu meesha ka baxo iyadoo aan laga hayn xisaab xirka in ka badan $1 bilyan iyo bar oo dollarka Mareykanka ah miisaaniyadda guud ee sanadka 2020 ayaa waxay gaaraysaa 671.8 milyan oo dollar oo u qaybsan 3 qaybood oo kala ah dakhliga gudaha oo loo qoondeeyay 260 milyan iyo habka miisaaniyadda oo noqonaysa 170 milyan halka mashaariicda ay yihiin 240 milyan warbaahinta waxay hore u ogaatay in guddiga maaliyadda miisaaniyadda iyo qorsheynta golaha shacabka ay qabteen kaliya xisaab xirka miisaaniyadda 2017-kii taas oo xataa meelmarinteeda aan loo marin sifo sharci ah oo laga daahiyay waqtigii loogu talagalay halka aan weli lahayn xisaab xirka miisaaniyadaha 2018-2019 iyo 2020 miisaaniyadda 2018-kii waxay ahayd 275 milyan halka baarlamaanka federaalka uu ansixiyay miisaaniyadda 2019 oo gaaraysay 344 milyan iyadoo sanadkan 2020 xukuumadda loo ansixiyay miisaaniyaddan 459 milyan waxaana iminka lagu daray 671.8 milyan
lacagtaas miisaaniyadda oo sanad walba kordhaysa oo inta badan ay tahay canshuurta reer Muqdisho haddana shacabka looma sheego waxa lagu qabtay amaba lagu qabanayo lama keeno xisaab xir lama oga inay jiraan goobo cusub oo waxbarasho caafimaad ama mashruuc kale oo horumarineed xataa lama qaadan shaqaale cusub oo shaqaalaha rasmiga ah ee dawladda waa sidii ahaayeen 2016kii iyo xilligii maamulkii Xasan Sheekh mar hadii aan lahayn xisaab xirka miisaaniyadii hore baarlamaanka federaalka ah oo ah awoodii la xisaabtanka xukuumadda ayaan awood u lahayn in uu markaasii su'aalo ka keeno sababta ay xukuumadda u keenay laadahay xisaab xirka waayo gudigii baarlamaaniga ahaa ee arintan u xilsaarnaa ayaa bal kala diray waxaana muuqda isku milan dhanka awoodaha ah dhinaca kale maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku dhawaaqay gudi doorasho xilbanaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa maanta la dhaariyay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha dhexe xafladda dhaarinta oo ahayd mid si heer sare loo soo gaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan madaxda maamulka Hirshabeelle iyo marti sharaf kale gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka Hirshabeelle ayaa dhaariyay xilbanaanada cusub ee la soo xulay oo gaaraya ku dhawaad 100 mudane kadib dhaarinta xilbanaanada ayaa iska dhex doortay gudoomiye ku meel gaar ah oo ay u doorteen Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah ninka ugu daada weyn xilbanaanada cusub dhanka kale waxaa Jowhar ka socda dhameystirka xubnaha ka dhiman baarlamaanka oo ay ka harsan yihiin in la soo magacaabo kuraas yar oo gaaraysa 10 xubnood doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale lagu wadaa inay dhacdo maalmaha soo socda waxaana isla maanta lagu dhawaaqay gudigii ka shaqeyn lahaa oo ka kooban ilaa 9 xubnood oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle Hirshabeelle waxay wajahaysaa marxalad kale guur ah waxaana dhawaan dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo uu haatan ka taagan yahay khilaaf aad u xoogan safiirka Shiinaha ee Soomaaliyana waxa uu qaaday tallaabooyin ka sii daraya xiisadda Taiwan dawladda Shiinaha ayaa dib u bilowday xiisad xoogan oo muddooyinkii dambe kala dhaxeysay Taiwan oo ay markaasi ku doodo inay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha halka iyaduna taasi beddelkeeda ee ka soo horjeedo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyay baraha bulshada ku baahinayay hadallo u muuqday kuwa uu ku durayo Taiwan isla markaana meesha kaga saaraysa madax bannaanida ay sheegato Taiwan safiirka ayaa arabka ku adkeeyay in Taiwan oo sheegata in ay markaasi hore uga go'day Shiinaha ay weligeed ka simid ahaan doonto ayna si adag u ilaalin doonaan madax bannaanida dhulkooda sida uu hadalka u dhigay waxa uu meesha ka saaray in Shiinuhu duulaan uu ku yahay dalalka xiriirka la sameystay Taiwan balse uusan aqbali doonin in dhulweynaha Shiinaha la kala gooyo isaga oo markaasi durayay maamulku hoggaamiyo madaxweynaha ee la yiraahdo Muuse Biixi kadib markii Soomaaliland iyo Taiwan ay sameysteen xiriir diblomaasiyadeed geesta kalena ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu bilaabay qorshe uu ku soo dhaweysanayo dadka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa bilaabay qorshooyin uu ku soo dhaweysanayo Soomaalida ku nool dalkaasi xilli Ethiopia la filayo inay doorashooyin ka dhacaan sanadka soo socda ra'iisul wasaaraha Abiy ayaa shalay magaalada Goday waxa uu ka daafuray mashruuc lagu dhisayo wadooyin muhiim ah oo gaaraya 300 oo kilometir mashruucan oo ay ku kacayso lacagna 6 bilyan oo bir ayaa waxa lagu dhisayaa wadooyinka ee halkaasii gala iyadoo mashruucan ugu dan leeyahay inuu ku soo jiito Abiy Ahmed dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasii ku dhaqan qayb ka mid ah Ethiopia munaasabadda furitaanka ayaa ra'iisul wasaar Abiy waxa uu markaasii kaga soo qayb galay halkaasii iyadoo sidoo kale uu goob joog ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Umar Akhtar iyo waliba sidoo kale qoomiyada kale oo ka tirsan Ethiopia oo ay qayb ka yihiin qoomiyada Oromada oo ah qoomiyada ugu badan ee iyadu halkaasii degta markaana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Mareykanka Trump oo mar kale weerar culus ku qaaday gabadha la yiraahdo Ilhan Umar oo asal ahaan Soomaali ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo goob fagaaraha kula hadlaya boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday Ilhan Umar oo ka tirsan golaha aqalka Kongreeska dalkaasi Trump ayaa inta uu hadal jeedinta markaasi ku jiray waxa uu ku soo celceliyay magaca Ilhan Umar ilaa ay ku buuqaan taageerayaashiisa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Ilhan Umar oo ah gabar Soomaali ah aysan jecleyn Mareykanka isla markaana ay ka doorbideyso dalka Yemen sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Mareykanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay Ilhan Umar iyo murashax la loolamayay Joe Biden inay markaasi doonayaan inay Mareykanka soo geliyaan qaxooti fara badan hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhawaan Ilhan Umar ay ku eedeysay Trump inuu qayb ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Falastiin gaar ahaan tan dalka Yemen
ugu dambeyntii ay qasaaraha ka dhashay dhul gariirkii ku dhuftay dalka Turkiga ayaa sii kordhay waxa sii kordhay qasaaraha dhimasho iyo waxyeelada kale ee ka dhalatay dhul gariir xoogan oo shalay ku dhuftay aagga xeebta Aegean la yiraahdo ee dalka Turkiga iyo qoyga jasiiradda Greek ee Samos dhul gariirka ku dhuftay dalka Turkiga gaar ahaan gobolka Izmir ayaa cabirkiisa waxa lagu sheegay 6.6 waxaana saameynta dhul gariirkan laga dareemay meelo badan oo ka fog halka uu markaasii waxyeelada ka geystay dawladda Turkiga waxa ay sheegtay in 20 qof ay ku dhinteen dhul gariirkan ku dhuftay gudaha Turkiga waxa sidoo kale dhul gariirkan 2 qof uu ku dilay jasiiradda Samos ee ku taala dalka Greece dad badan oo guryahooda ku dumeen dhul gariirka ayaa la geeyay teendhooyin la dhisay si xaaladooda loola socdo waxaana wali socda gurmadka lagu baadigoobayo dad la tuhmayo in dhismayaasha burburay ay ku hoos jiraan hoggaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyay dhul gariirkaas iyagoo intooda badan ee tacsi u diray dadkii halkaasii ku waxyeeloobay iyo waliba sidoo kale madaxweynaha Turkiga dadka ee diray fariimahaas waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhigiisa Turkiga uga tacsiyeeyay ee dadka ku geeriyooday ee dhul gariirkaasi waxa uuna inta dhaawacantay Alle uga baryay inuu u booga dhayo maadaama Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiib ah gudaan daawadayaal wararkii oo caawad kala socoteen jalaalka xulashada wararka intaas ay ku dhayeen saaxiibada inuu jecel lahayo wararkan warar la mid ah tan marka la kuwada kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo